asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka arabsiya news qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah somaliland iyo taiwan oo ka wada hadlay ganacsiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah dowladda shiinuhuna waxay si cadhale uga jawaabtay booqashada wafdiga somaliland ee taiwan maraykanku waa xayiraad ku soo rogay madaxda siyaasadda ee soomaaliya daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroo la warkeenna kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaadhay dalka taiwan ayaa arbacada maanta kulan la yeeshay madaxweynaha taiwan mrs tsai ing-wen oo qasriga madaxtooyada ku qaabishay wasiirka arrimaha dibadda somalilan doctor ciise kayd waxa uu sheegay in muhiimadda socdaalkooda ee taiwan ka turjumayso qiyamka guud ee ay labada waddan wadaagaan islamarkaana lagu sii xoojinayo xidhiirka diblomaasi iyo ganacsi ee taiwan iyo somalilan Let me also take this opportunity to express on behalf of my delegation our profound gratitude to Your Excellency for hosting us at the Presidential Palace and for the warm and most courteous hospitality since our arrival in this beautiful city of Taipei. A historic and momentous official visit. Wasiir Ciise Kayd waxa uu kulanka ku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliland oo ay ugu horreeyaan khayraadka dabiiciga ah waxaana wasiirku sheegay inay soo dhoweynayaan maalgashi iyo xiriir ganacsi oo shirkadaha waaweyn ee Taiwan ka sameeyaan Soomaaliland. As a sovereign nation, Somaliland's right to engage in peaceful and friendly foreign relations with all other nations is enshrined in international law and all coercive or threatening measures to deny such collaboration between international partners not only represent affronts to the principle, protocols and norms on which the international order is based, but does little to promote the peace and security that the region and the world require. Dr. Ciise oo hadalka jeediya kulankan waxa uu yiri, Somaliland waxay leedahay khayraad dihiin oo si fudud looga faa'iideysan karo hadday tahay dhinacyada macdan qodista, shidaalka, gaasta dabiiciga ah iyo sidoo kale dhuxul dhagaxda. Waxaanu dhiirigelinaynaa muhiimadda koowaadna siinaynaa kor u qaadista ganacsiga iyo fursadaha maalgashi halkii aan ku tiirsanaan lahayn mucaawimooyinka. Madaxweynaha Taiwan Mrs. Tsai Ing-wen ayaa bogaadisay xiriirka u dhexeeya Somaliland oo ay ku tilmaantay guushii ugu muhiimsanayd ee xukuumaddeedu ka gaadho siyaasadda arrimaha dibadda muddadii ay xilka haysay, iyadoo hadalkeedan ku sababaysay muhiimadda juqraafi ahaan Somaliland u leedahay suuqiinta badeecadaha lagu farsameeyo gudaha dalka Taiwan. Madaxweynuhu waxa ay sheegtay in Somaliland fure u tahay bilowga xidhiir siyaasadeed iyo mid ganacsi oo Taiwan la yeelato dalalka Afrika, maadaama oo marka Somaliland laga reebo waddanka kaliya xidhiirka la leh Taiwan uu yahay dalka ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ee Eswatini. Somaliland iyo Taiwan waxay wadaagaan qiyamka dimuqraadiyadda caalamiga ah. Xilligan Somaliland waxay noo tahay bogcad muhiim ah oo ku taala bariga Afrika oo marin u noqonaysa mashruuca Taiwan ee Afrika, sidaas ayay tiri madaxweynaha Taiwan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu wafdiga Somaliland ku qaabilay kulan harimo sharafeed ah kaasoo hordhac u ahaa kulan ballaaran oo wasiiradu maalinta berriya la qaadan doonaan madaxda shirkadaha shidaalka ee CBC. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd waxaa safarkan ku wehelinaya wasiirka qorsheynta qaranka Cumar Cabdillaahi Bade, wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shireec, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga mudane Siciid Sulu Maxamed. Taiwan iyo Somaliland ayaa bartamihii sannadkii 2020 si rasmiya u bilaabay xidhiir diblomaasiyadeed iyagoo labada dhinacba xafiisyo wakiil ka ah danaha labada waddan ka furay magaalo madaxyada Taipei iyo Hargeysa isla sannadkaasi. Taiwan ayaa ka taageertay Somaliland dhinacyada waxbarashada, beeraha, caafimaadka iyo tiknoolajiyadda, waxaana dhowaan soo gaadhsiiyeen gargaar caafimaad kadib markii ay garoonka diyaaradda ee Hargeysa toddobaadkii hore soo cagadhigatay diyaarad 8,150,000 oo xidhmo oo tallaalka COVID-19 nooca loo yaqaana Mergen ee lagu farsameeyo gudaha dalka Taiwan.
dhinaca kale dowladda shiinaha ayaa si cadal uga jawaabtay booqashada wafdiga Somaliland ee Taiwan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha Siu Ling ayaa ka jawaabay booqashada wafdiga ka socda jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii labaad booqashada ku jooga Taiwan, halkaas oo la filayo inay ku kala socdaan Somaliland iyo Taiwan heshiis hor leh. Siu Ling ayaa sheegay in dunida laga aqoonsan yahay hal dal oo la yiraahdo Shiinaha, Taiwanna ay tahay qayb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Shiinaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Siu Ling waxa uu sheegay in Taiwan isku dayday in ay raadiso gooni goosad, balse ay sidoo kale hurinayso olole si ay u wiiqdo madaxbannaanida iyo midnimada dalalka kale. Mabda'a in hal dal oo Shiinaha ah uu jiro waa xeer ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Taiwan ayaa dadaal ugu jirta inay kor u qaado joogitaankeeda masraxa caalamka, iyadoo Shiinuhu u ugaarsanayo xulafadeeda diblomaasiyadeed. Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Shiinuhu ka hadasho xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, laakiin marar dhowr ah ayaa waxa ay dowladda Shiinuhu si adag uga hadashay xiriirka u dhexeeya labada wadan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku xayiraad dhanka socdaalka uu ku soo rogay siyaasiin Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa hadda madaxda ka ah iyo kuwa hore u soo noqday. Mareykanku waxa uu sheegay in waddada ugu wanaagsan ee lagu gaadhi karo nabad waarta oo Soomaaliya ka dhalata inay tahay iyadoo si degdeg ah loo soo gabagabeeyay doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, isagoo intaasi ku daray inuu marar badan walaac ka muujiyay dib u dhacyada iyo habraaca doorashada Soomaaliya ee ay khaladaadkaasi ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalkaasi. Maadaama ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, waxaanu ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 202 ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ku hawlan yihiin wiiqista geeddi-socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku jiraan rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha, xadhigga aan cadaaladda ahayn, cabsigelinta saxufiyiinta iyo xubnaha mucaaridka, iyo wax istabamarinta habraaca doorashada ayaa lagu yiri bayaanka. Siyaasaddan ayaa lagu dabiqi doonaa shakhsiyaadka doorka ka qaatay habraac xumada, wiiqday hannaanka doorasho, kuwaas oo ka gaabiyey gudashada waajibaadka ka saarnaa hirgelinta doorashooyin hufan oo waqtigooda ku dhaca, geystayna cagad jugleyn, xadhig iyo tacadiyo ka dhanah saxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaridka. Warmurtiyeedkan ayaa intaasi ku darayn xayiraadan oo sidoo kale saameynaysa qoysaska shakhsiyaadkan oo aan magacooda la shaacin. Hogaamiyaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya waa inay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in lagu soo dhammaystiro hannaanka doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo ee baarlamaanka 25 February, taas oo si aad keenaysa gundhigga dowladnimada Soomaaliya. Mareykanku wuxuu si xoogan u taageerayaa dadka Soomaaliyeed, waxaana naga go'an inaan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaanka ka soo baxay dowladda Mareykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareedintan warkan warkixiga kulmi doona. Waxaan kaga tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.